halkan waa degmada Iidaan oo dhacda bariga mudug degmadu waxay ku taalaa goob istaraatiiji ah oo ku fiican dhaqashada xoolaha iyo kalluumeysiga halkaana waxay u jirtaa qiyaastii ilaa 270 kilometer waa goob hodan ku ah marka loo eego qeyraadka ku jira gunta hoose ee badda iyo kan bariga waa meel ku fiican dhaqashada xoolaha oo leh dooxooyin badan waa degaan arankii abaarta marna aan laga waayin dooga cagaaran ee biyuhu dhex jibaaxayaan waxay horey u ahaan jirtay marso dabiici ah oo laga dhoofiyo argoosatada iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan waxay lahayd warshado iyo goobo lagu keydiyo qeyraadka diyaan ee ku jira badda laakiin marka hadda aad eegto waxaa ka muuqda burbur baahsan oo ku yimid adeegyada kala duwan ee dadka deegaanku ay ka heli jireen sida uu inoo sharxayo guddoomiyaha degmada af barwaaqo cabdullaahi jaamac dhoore waa maxjarkii dhammaa oo Iidaan fishing company talaagaduhu ay yaaleen ee malayga lagu qali jiray waa u jeedin meeshaana malayga lagu qali jiray malayga iyo wax alaala waxay u baahan tahay in la caawiyo oo hawshii sida ahayd dib loogu soo celiyo waxaan u baahanaa marka wasaaradda kalluumeysiga galmudug iyo federaalka iyo hay-adaha caalamiga ahba oo wax kaalmeeya in naloo maalgeliyo meesha Iidaan fishing company oo dibna kugu soo celiyo si kalluumeysatada meelay wax ku qaboojiyaan dadka ku dhaqan Iidaan iyo deegaanada ku dhadhow waxay waqtigan cabsi weyn ka muujinayaan haama loo malaynayo inay ku jiraan haraadiga sunta warshadaha sameeyo hubka halista ee nugu yeerka waa kan guddoomiye cabdullaahi jaamac oo mar kale arrinka ka warbixinaya degmada waxa ay leedahay goobo ku wanaagsan dalxiiska markaad arkaysaan maaha jasiirad ee waa Iidaan dawdayaal islamarkana ee goobtan waka layidhaahdo ee biyuhu ay ka soo bacayaan waxaa ku shubayaan badda islamarka waa goobar kale eego xagga dalxiiska aad ugu qurux badan sida uu ii sheegay guddoomiyaha degmada afrwaaqe cabdullaahi jaamac dhoore goobtan waxay ahaan jirtay goob marka la eego dadka dalxiisayaashuba intaba ay usoo dalxiisaan waana meel markaa bilicda la eegana aad u qurux badan kale Iidaan ilaa Hobyo waxaa ku yaalla dhowr ceel shidaal oo haddii la howlgalo wax soo saarkooda ay Soomaali badan tuuri doonaan faqriga.
dal waliba dadkiisa ayaa dhisa halka bulshada Soomaaliyeed ay waqtiga la daalo dhacayaan dhibaatooyin badan oo ay ugu weyn tahay shaqo la'aanta.